runtii waxaan rabaa inaan ku soo casuumo si loo dhammaystiro tacriifka ama isbarashada guddoomiyihii hore ee jaaliyadda London ama England cabdi cumar ayaan makarafoonka uga yeerayaa falyatafadal mashkuura bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin mar hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bacd alsalaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa la daalaa malayna bacd alsalaan waxaan ka cudur daaranayaa inay dhuuntii goon tahay caawa oon aad u hebi karin martida noo joogto oo aynaan aada u soo dhoweyno aan wax badan runtii ka shaqaynaynay oon ku daalnay darteed waa idinka cudur daarayaa intaa kadib waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda soomaaliyeed ee u k ee caawa isugu soo baxday ama ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxda qaranka soomaaliyeed iyo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi qadar kule waxaa kaloo wafdiga ka mid ah oo halkaa runtii caawo ay noo jooga oo iyagana aanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda waxa u malaynayna cadaalad baahantiin wasiirka cadaaladda oo ah runtii lawyer xasan oo arin reer landana nagamida waxaanu leenahay soo dhowow isagana waxaa kaloo runtii mudan inaan isagana soo dhoweyno saaxiibkeen waa kolley waxaan u malaynayaa sheegis badan uma baahno injineer yariisow waa gubernatoora gobolka banaadir aana duqa magaalada muqdisho waxaa kaloo isagana la socdo runtii xildhibaan ka mid a xildhibaanada qaranka soomaaliyeed waxaa kaloo aasna halka fadhiyo saaxiibkay aan marka hore tayo isla ahay laakiin hadda la taliyaha madaxweynaha runtii walaalayaal aada iyo aad baan idinku mahad celinaya kasoo dhaweyntiinna xafladeenna caawa waxay daaran tahay laba qaybo aan ku hormaro qaybta koowaad waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi qadar guuleed oo inoogu yimid ugana soo safray magaalada muqdisho inuu la kulmo jaaliyadda soomaaliyeed ee u k weli ma dhicin taariikhda intaan ku hayno waanu aragnay dad badan oo madax badan halkaa ku soo dhoweynay laakiin badana sidaan ognaa shirar u socdeen laakiin weli ma dhicin qof mas-uula oo u soo safro inuu la kulmo diyasporada iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee u k ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa uga mahad celinaynaa waxaana rajaynaynaa inaan si wanaagsan u dhegaysan doono laakiin waxaan ka sugaynaa maxay yihiin waxaanu ka sugaynaa maanta oy taariikhdu tahay 8 February waa maalintii la doortay madaxweynaha qaranka soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo waxaanu ka sugaynaa marka waxqabadkii dowladda hadda jirto dhammaanteed ee labada sano dhammaysatay in ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu la wadaago dhammaan jaaliyadda soomaaliyeed ee u k kuwa halkan fadhiya iyo kuwa daawanaya ee tv-ga ka daawanaya waxaa kalay daaran tahay dabaaldega 8 February oo saan idiin sheegay maanta ah oo aanu soo dhoweynayno annagoo leh dhiirina gelinayno dowladda soomaaliya wixii ay qabatayna ku ammaanayno bini aadanku ma dhamma ilaahay unbaa dhan waxaan rajaynayaa inaan wada ognahay kulligeen in dowladdanadu wax fiican ay qabato waxaana rajaynaynaa markay iyada ka dhammaato hadday sii joogtana inay wax fiican sii qabato hadday ka tagtana kuwii la wareegaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay shaqo wanaagsan u qabtaan ummadda soomaaliyeed
أنت أكيد بقول عيال عن جعل هاي إن هذا الكيك كسوق هل كان وحفا بيعاو لغانتي أما حدوغانكي أما عندها أكتيفستياشي صوماليات إدياس برد يوكي رئيس الوزارة هذه هي وفد يا جبا وهي كسوة بوين يا جعما فرن وحي ربان إنه لغيستان دولة دولة يجعليهين وحانو كلنا هاي ون هذا الكي يكسو كوبيا وقتك أوير أوغيس ويلكم تو لندن لندن كسو دوو وانا رجعين يا إن هذا وقت بدن وهشو أو أن لقاوته جاليه دا كروح دا بدن عاو غرفة وانا ستين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.